banaanbaxan ballaaran oo ka dhacay magaalada Kismaayo xarunta kumeelgaarka ee maamulka Jubbaland ayaa ahaa mid looga soo horjeeday qarax dhawaan ka dhacay iskuiska Soobe kilometer 5 ee magaalada Muqdisho kaas oo ay ku dhamaadeen dad aad u tiro badan oo Soomaaliyeed ardayda iskuulada kala duwan ee ku yaala magaalada Kismaayo iyo shacabweynaha ku dhaqan magaalada Kismaayo ayaa si wada jir ah uga qayb qaadanayay banaanbaxan looga soo horjeeday qarax dhawaan ka dhacay magaalada Muqdisho iyadoona ciidamada ammaanka qaybahooda kala duwan ay adkeynayeen ammaanka guud ee magaalada Kismaayo gaar ahaan dadka ku banaanbaxay gudaha magaalada Kismaayo ardada iyo dadka ka qayb qaadanayay banaanbaxan ayaa socod dheer ku soo maray wadooyinka dhaadheer ee magaalada Kismaayo ugu dambeyntii dadweynaha iyo ardada oo isugu yimid fagaaraha Olympic ee xaafadda Farjan ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa halkaasii kula hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta Jubbaland oo ugu horeeyo madaxweyne ku xigeenka labaad ee Jubbaland Sultan Cabdiqaadir Haaji Maxamuud Luga Dheere iyo sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland Sheikh Cabdi Cabdiraxmaan Soomaaliya inuu fadhi inuu soo hoolin baan idin insha Allah idin sheegayaa madaxweyne ma ahaanaysid ra'iisul wasaare ma ahaanaysid guddoomiye baarlamaan ma ahaanaysid madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ma jiraysaan madaxweynayaal ma ahaanaysaan shacabna ma jiraayo dowladna ma jirayso islaamnamana ma jirayso waxaan iclaaminayaa oon halkan u taagnahay Soomaaliya inaan shabaab iska celinno dugsiyada qur-aanka in la xiro waxbarashada in la soo xiro baarlamaanada la xiro kalfadhiyada wasiirada la xiro in loo diyaar garoobo dagaal walaalee la xasuuqay waxay naga rabaan inaan waargudno inaan cadowga xasuuqay uga soo aarno waan daga Jubbaland waxay go'aansatay inay dagaalanto ma nagu taageersan tihiin inaan badiil farkeeti midi gori alwaax inaan wax walba qaadano oo aan shabaab dagaalkeeda aadno war shabaab ma la dhirinaa isoo dhuuman mayna intay guryaan nooga imaan lahayn annagaa u tegayna shabaab waxaana go'odsanaynaa Jubbaland waxay go'aansatay inay dagaalanto dagaalkaas maxaa qorsheyn doonaa guddiga oo madaxweynaha soo magacaabay waxaan idinku codsanayaa abaabulkaasi si degdeg ah halloo howlgalo halloo gurmado intaasi kadib qaar ka mid a banaanbaxayaasha oo isugu jira arday iyo shacabweynaha ku dhaqan magaalada Kismaayo ayaa dhankooda dareenkooda ka dhiibtay libaaxyada masaajeestayaasha ee gaashaama dhac ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxaa laga sii daayaa xadgal waan hubaa labaatan iyo afar saacood inay ku xoran karaan Soomaaliya dhan laakiin lama ogola inay Soomaaliya xoroodo waxaan leenahay shacabdaatiin oo ma aad rabta inay Soomaaliya israacdo waxaan leenahay afshabaab meesha aynu ku xoran waa imaanana waan idiin gaatameynaa haddaan qor aasin madax tuur aynu idinku laanina waxay gasheen arday ee tasheen Soomaali ee oo shacabka usoo dhigatay aamiin asidka allah hajaami aamiin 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 soo baxnay isku sheegay inaan shucuurteena soomaalinimo muujino masirkan gudubna inay xurun waa dhiig soomaaliyeed haddaan soomaalidu dhulkeena aan waxba qabsan karin oo shacabkeena baabi'inayno soomaali maxaa laga yahay ma ilaabi doono 14 oktoobar soomaali waxaan ugu baaqayaa inay midowdo soomaaliya soomaaliya dhammaanba mas-uuliyiin iyo shacabweynaha sida wadajirka uga qayb qaadanayay banaanbaxan looga soo horjeeday qaraxii dhawaan ka dhacay iskuiska Soobe kilometer 5 ee magaalada Muqdisho ayaa ahaa mid ay dareenka bulshadu ku muujinaysay in ay ka xun yihiin xanuunkii soo gaaray ummadda Soomaaliyeed ee halkaasii ku dhamaatay iyadoona dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobollada dalka Soomaaliya ay si isku mid ah dareenkooda uga muujiyeen qaraxii wuxuushnimada ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho kaas oo ay ku dhamaadeen dad tiradooda ay kor u dhaafayso 275 ruux halka 300 iyo in ka badanna ay dhaawacyo dhulyaal u yihiin.